kulanti wana xan daawada yallo markala iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca dunyada ee horfadhi media idinka keen jiray caalamka dhan daawada yallo anagoo mar walba idinkana warar iyo waxaalo iyo xogaha dunida oo dhan qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxa ugu weyn dalka Indonesia ayaa waxa ka taagan markaas guldarro weyn iyadoo dadka tabaleysan ee dhulka hoostiisa ku jira ay tsunami iyo dhulgariirku isugu darsameen haatan kumanaan gaarayaan dhimashada oo kun iyo jarjar marasa iyo caalamka oo taageero fidinaya shiinaha wali waxa lagu eedeenay inuu wali hayo 1 million oo dad ah oo ka tirsan qoomiyadda Uyghurs iyadoo qaramada midoobay iyo hay'adaha xuquuqda insaanka wali ay aflabadii ka yeedhayaan in dadkaasi lagu hayo jirdil iyo bahdil xoogan dadka laftooda ayaa halka ugu horeysay qaarkood ka warbixiyay dhibaatooyinka halkaasi ku haysata dalka Canada iyo Mareykanka heshiis ayay gordhowta ka gaadheen arrintii dhinaca ganacsiga gaar ahaan heshiiska nafta shiinaha wuxuu ku wareersan yahay wali ama uu la daala dhacayo inuu fahmo qaabka Mareykanka uga adkaa karo iyadoo hadalkii shalay ka soo baxay mid ka duwan maantana uu ka soo baxay dalka Saudiga xeeb ku taala ama dekad ku taala ayaa doonyo lagu weeraray iyadoo markii ugu horeysay xutiyiinta ay doonayaan inay lugaha la galaan ama gudaha u galaan dalkaasi Saudi Arabia qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan daawadaasha qiimaha leh dabcan waa 2 October 2018 waa maalinimo isniin oo markale barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida warbixinta cadmaansiya ee kagan dunida dhan aan ku bilaabo markaana ugu horeysay hay'adaha ama gudahan hay'adda qeyadaha kala duwan ee qaramada midoobay ayaa isugu yimid si ay uga hadlayaan ay ku codsanayaan in la badbaadiyo dhibaatada xoogan ee dadka reer Falastiin ay ku hayaan cidmada Yuhuudda iyo howlgallada ay ka wadaan marinka qasaa kadib iyadoo kadib maalintii Jimcihii oo dad badan ay halkaas ku dhinteen iyadoo dhimashada dadku ay sii badanayso isla markaana dhaawaca uu ka dhashay halkaasii uu gaarayo boqolaal ayaa hay'adda qaramada midoobay afayaan u hadlay wuxuu u sheegay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay isxakameeyaan isla markaana ciidanka Israa'iil looga baahan yahay inay badbaadiyaan caruurta iyo dadka aan hubaysnayn ee ku banaan baxaya afaafka hore ee xuduud Jamie McGodrick oo ah madaxa isku xidhka deeqaha bilaadanimo ee hay'adda ayaa ugu yeeray dhinacyadu dhan inay isugu geeyaan kartidooda dhan inay xaaladda dejiyaan isla markaana laga qayb qaato sidii caruurta loo badbaadin lahaa arintan ayaa waxay ku sabab gelisay 7 shacab oo ay ku jiraan dad caruur ama da' yar ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ee qaaday Jimcahan waxaana wali sii socda howlgalka ciidamada Israa'iil ku beegsanayaan dadka afiyeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hamas ee magaalada Qasa Ashraf Al-Qadri ayaa wuxuu tiriyay dadka isagoo midnimo u sheegay wuxuuna sheegay in dadka ilaa hadeerto dhintay ay gaarayaan 7 ruux oo uu ka sheegay Maxamed Israf Al Afifi oo li xilabatan jir ahaa oo ugu dambeeyay iyo muxuu yiri Maxamed Inshaani oo 18 jir ahaa Ciyaad Khaliil Al-Shacar oo 18 jir ahaa iyo Maxamed Naif Al-Xuum oo 14 jir ahaa isla markaana ahaa ilmo yar iyo Maxamed Shahsa oo 24 jiray Maxamed Waalid Mustafa Xaniya oo 32 ahaa iyo Naasir Musiibix oo 12 jir ah iyo waliba xubno kale oo dhalinyaro ah oo dhammaantood lagu gumaaday buuri weerarkaasi wuxuu sheegay in dadka reer Falastiin ay wajahayaan wuxuu ugu yeeray awood dhinaca hubka oo nooc walba leh oo ciidamada Yuhuudda u isticmaalayaan iyadoo aysan jirin cid wadamada carabeeda oo ilaahay ha dirta qadiyada iska hadashay tan iyo bishii March ee sanadkan ayaa dadka la dilay halkaas lagu dilay haatan waxay madaxa la gelayaan 200 ruux inta badanna dadkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa aan hubaysnayn oo iyagu mudaharaadayay kana mudaharaadayay maalinta guldarada ay u yaqaanaan kolkii ay kasoo wareegtay 7 guuradeedii sanadkii 1948 kolkii Israa'iil ay jajoobtay isla markaana Yuhuudda dib ay u hanatay ama u qabsatay dhulka carbeed gaar ahaan dhulka reer Falastiin halkaad nagala socotaan waa horfadhi media iyo wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyada dalal 4 ah ayaa waxay ku balansan yihiin inay isugu yimaadaan magaalada Istanbul ee ugu weyn dalkaasi Turkiga hogaamiyaasha dalalka Turkiga Russia Faransiiska iyo Jarmalka ayaa tagi doona kulan oo gogoshiisa dhigay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo la doonayo in lagu fuliyo isla markaana lagu sii anbaqaado joojintii dagaalka dhiiga badan ku daada rabay ee lagu qaadi lahaa gobolka Idlib ee mucaaradku ay joogaan isla markaana dowladda dalkaasi Turkiga ayaa doonaysa in arrinta Ruushka iyo Turkigu horey ay ugu gaareen magaalada Sochi ee badda madow saaran ay horey loo sii riixo hogaamiyaasha dalalka Russia, Germany iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay tagi doonaan bartamaha bisha soo socota magaalada Istanbul si ay u riixaan waxa loogu yeeray hoggaanka diblomaasiyadeed ee haatan Turkigu uu hayo sida loo samaynayo bixilaha gobolka Idlib ciidamada gaarka ah ee dalkaasi Turkiga ayaa gudaha u galay qayb ka mid ah dalkaasi Suuriya gaar ahaan gobolka Idlib ayagoo durbo bilaabay inay la wadahadal la furaan kooxaha loo maleeyo inay xiriir kala leeyeen kuwa wax qurbuda ee Al-Qaacida iyo waliba kuwa kala mitidiinta kuwaasoo ay u furayaan ee tababaro dhinaca dhaqan celinta iyo hubka dhigis xoogan Turkiga ayaa doonaya in uu hubka dhigis ku sameeyo kooxahaasi sidoo kalena ay dadkooda ku dhex milmaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan halka dadka kale ama xubnaha kale loo yaqaan iyagu horey
وقت السنة عدمة السيرية اللي هي غنى عدمة حرتة حرتة هاي سيرية هي ذا يور هذا كله قنير صعد كالدون إن أي قريب كنقطان اسمها مامل نبت جليسن وهل كاسي لك كنا واقع دولة الدلك سي تركيا أي شلي وحاء أي ولع كم وتسي سبدل لنا على موقف كا رعش ككوي متكدي مركي دولة بشار الأسد عادات حكم كسر طي دولة روسيا إن تركيا وصل وحبلا كقبنا إني فلنت قامضيها إن كوها وخربضة هوك كلا قديقو سي مركزي تلاوي ملتر لوجو بتبعده سكس طبعا نقطي أرنت رجب ضيب أردوغان وقاضي أي ضد بدن السودويين waxaan ahaatan war qoraal oo ka soo baxay aqalka ILC ee xarunta looga tariyo dalkaasi France magaalada Paris oo lagu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron inuu u baqooli doono isla markaana uu amabixi doono magaalada Istanbul si uu uga qayb qaato baaleeri shir ka furmi doona halkaas wararku waxay sheegayaan in arintan hadii lagu guuleysto ay noqon doonto mid markaasi si weyn u soo dhaweey karta in xal laga gaaro dhibaatada xoogan ee dalkaasi ka taagan dawada shaqo mahale haatan dalka Indonesia dalka Indonesia ayaa waxa ka taagan masiibo xoogan ayadoo oo isoo taraya dhimashada dadka kolba kolka ka dambeysa ayaa hadda waxay sheegayaan wararka ugu dambeeyay in kun qof in ka badan oo dad ay ku leedeen masiibadii ay ka dhalatay dhulgariirka iyo waliba dabaysha ama waxaan loo yaqaan tsunamiga oo dad badan ku laysay dalkaasi Indonesia dawladda dalkaasi ayaa la daala dhacaysa markana awoodeedo dhan isugu geysay in ay samato bixiso dadka ku go'doonsan goobaha dumay ee degmada markaasi ama xeebta ah meesha xeebta ah ee ah jasiiradda ilaa Sulawesi taasoo ilaa iyo haddii ayada kaliya degmadaas kaliya Sulawesi ayaa waxa ku dhintay 832 ruux halka gobolka inta kale la raamsan yahay in ku dhawaad 200 jirjir kale ay ku dhinteen dawladda ayaa sheegtay in militaryga dalkaas oo dhan badankiisa lagu amray inay ka qayb qaataan wax loogu yeeray samada bixinta ayada oo la sheegay in buundooyin masaajido goobaha ganacsiga hoteeladii waaweynaa iyo dhamaantood dhisma kasta oo dheeraa u babay afayaanka oo hadlay waaxda loo yaqaan masiibada qaranka iyo kortageeda Sutopo Buruwo Nugroho ayaa sheegay in biyo haatan ay gaarayaan 20 cagood oo taasoo ka dhigan markaas in ka badan 6 mitir ayuu sheegay oo ka dhigan buuri in dadka oo dhan ay ku dhima karaan waxa uu sheegay in haatan waxa ay ugu baahida badan yihiin ay tahay in la soo gaaro qarabka inta badan lagu faago goobaha ay ka mid tahay cagafcafyada iyo wax kasta oo arinta sahli kara in dadka markaasi la badbaadiyo madaxweynaha dalkaasi Indonesia Joko Widodo ayaa gaaray Sulawesi goor dambe oo haddi wuxuuna ku baaqay in dadku is caawiyaan xilligan adag waxa mid ka mid ah hanteelayaasha hoteelada hotel kamid hoteelada gaar ahaan hoteelka lagu raaxaystay ee leeyahay Raw Raw ayaa waxa uu sheegay in uu ogyahay in hoteelkiisa ay ku jireen ugu yaraan 60 qof kolkii ay dhibaato u dhacday kuwaas oo badankoodii ilaa haddii ku xanniban buuri dhismaha hostis waxa la sheegay in hadda sida uu sheegayo Maxamed Siyaku oo ah mid kamida ama madaxa hoteelkaasi wuxuu sheegay in dad kamida hay'adda baaritaanka iyo badbaadada qaranka ay u sheegeen inay wari ka dhaxmaqlayaan dhismaha hoteelka ee burbursan qaylada dadka oo leh caawiye dawladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay gargaar la gaari doonto dalkaasi Indonesia gaar ahaan ay u diri doonto dad u tababaran wax badbaadinta iyo inay gaarsiiso dawooyin iyo wixii karaankeeda ee dalkaasi walaalaha ah ay la gaari karaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in ay u barayayo in EP u badbaadiyay buuri walaalaha hablaha iyo wiilasha ah ee dalkaasi ku dhibaataysan kuwaas oo dilay ayuu yiri dhulgariirku wuxuu sheegay in dalkaasi uu doonayo Turkigu inuu diro wax kasta oo kraankiisa ah ayadoo loo diray halkaas khubaro iyo waliba dad markaasi ku taqaqusay sida dadka dhulka hoostiisa looga soo faago hay'adda loo yaqaan Turkish Humanitarian Relief Foundation ama IHH ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay guddi gargaar oo degdeg ah u direysay Indonesia si ay ugu raqsaha badan taasoo dhulgariir xajmigiisa la yaabay isla markaana wata tsunami oo ku dhuftay halkaas afayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa sheegay goor hore in dawladdiisu ay isku diyaarinayso inay caawiso walaalaha gobolka Dongola ee dalkaasi ay ka tirsan tahay deegaanka Sulawesi ee dhibaatada xoogan ay ka dhacday gaar ahaan magaalada iyaduna weyn ee Palu oo la sheegay in dad badan ay ka bara kacayaan isla markaana ay ka cararayaan dalka Indonesia ayaa inta badan waxa ku soo noqnoqday dhulgariirada iyo waliba dhibaatooyinka dabiiciga ah ee xagga Rabbi ka dhasha dawada shaqimaha leh dalka Shiinaha ayaa wali lagu eedeenayaa in uu bacsiga iyo dhibaatada uu ku hayo isla markaana uu xabsiyada uu ka buuxiyo dad gaaraya 1 milyan oo ka tirsan qoomiyadda Uyghurs hay'adda qaramada midoobay madaxeeda ayaa ay dhinaca xuquuqul insaanka ayaa wali sheegaya in barnaamijka loo bixiyay dib waxa uu baray daama dhaqan celiska ee gobolka galbeedka fog ku yaalay Shenzhen ee loo yaqaan Shenzhen ee dalkaasi China
uu yahay buuri mid la qariyay dhibaatooyinka dadka ugris lagu hayo wuxuu sheegay in dawladaha caalamka wali aysan ka qaadin talaabo dalka Shiinaha isla markaana cadaadis xoogan aan la saarin dalalka reer Yurub iyo Mareykanka ayuu ugu baaqay in iyagu kaliya yihiin kuwa haatan hadli kara maadaama dalalka waaweyn ee muslimiinta marka laga reebo dalkaasi Turkiga oo dhawaan arrinta ka hadlay aysan jirin cid kale oo ka hadashay waxa uu sheegay in dalka Shiinaha uu wado wali dhibaatooyinkii xoogan hase yeeshee dawladda dalka Shiinaha ayaa iska diiday arrintaas waxaana ku tilmaantay in talaabooyinka dadkan dib loogu celiyay xiriyaha ay yihiin waxay ugu yeedhay dhaqan cilis iyo in dhaqankooda la hagaajiyo horey waxa uu soo baxay in dadkaasi laga mannuucay waxyaalo badan oo ashcaarta Islaamka ah iyo ay ka mid tahay baa la yiri salaada sidoo kale ka mid tahay inay isugu yimaadaan goobaha cibaadada Ramadaanta iyo waliba garka iyo sidoo kale waxaa la yiri in gabdhuhu ay xijaabtaan haddii aanu yar dabadeel aynu tafaasiil ka bixino dadka qaarkood waxay naga soo weydiiyaan dadkan halkay u dhasheen maxay yihiin dadkan horta waayo ama ugurus waayo dadkan asal ahaan ama dabcan jismi ahaan ama wax loo yaqaano isir ahaan waxay kasoo jeedaan Turkey tir ahaan waxay gaarayaan 12 milyan waxayna ku dhaqan yihiin gobolka la yiraahdo Shinjin gobolkanu waa gobolka ugu weyn dalkaasi la yiraahdo dalkaasi Shiinaha wuxuuna yahay gobol markaasi leh dawlad ama maamul goboleed ismaamula waxaana la aaminsan yahay in waa dhul ahaan badahaan ugu weyn maaha macnaheedu maaha in dadka ugu badan ee dalka gobolkaasi ku nool yihiin dadka ku dhaqan gobolkaasi waxa la aaminsan yahay inay gaarayaan ilaa 26 milyan oo dad ah qoomiyadda labaad ee ama qoomiyadda ugu badan ee gobolkaasi ku dhaqan waa qoomiyadda loo yaqaan Han oo ah iyagu dadka Shiinaha ah waxayna sheegeen qoomiyadaas dhowr jeer dadkan ugu rus waxay ku eedeeyeen in ay dagaalo ku qaadeen ama ay weerareen taasoo soo baxday sanadkii 2000 ilaa 2009kii taagnay dawladda dalkaasi Shiinaha tan iyo wixii inta ka dambeeyay waxay waday ugaars hase yeeshee ugaarsiga 2 sano ugu dambeeyay ayaa wuxuu noqday mid caalamka oo dhan ka dhibaato xoogan markaasi ku sameeyay xataa waxa la yaraha yaab kale la sheegay waxa weeye in dadkaasi dawladdu ay saasto isla markaana dadka qaarkood marka la xiro qalab lagu duro oo ah yacni wax loo yaqaano oo jibta oo kale oo qofka la soconaya dhaqdhaqaaqiisa iyo waliba in dadka qaarkood laga qaado maadada loo yaqaano DNA-da oo ah tan lagu ogaado hiddesidaha oo qofku asal ahaan meesha ka soo jeedo taasoo laga yaabo in dawladda Shiinuhu ay ka leedahay barnaamijyo kale si kastaba ha noqoto haatan waxaa la ogaaday in dawladda dalkaasi dadka ay haysay xabsiyada ku hayso lagu sameeyo wax loo yaqaano dagaal nafsi ah iyo mid dagaalka nafsiga ah ama dhinaca yacni qofkan naftiisa ama qalbiyan qofka in loo dilo ee lagu sameeyay waxa ka mid ah baa la yiri in dadkaasi muslimiinta lagu khasbo in la siiyo waxyaalaha xaraamta ka mid ah xaramaadka ee ay tahay dadka muslimiinta inay soo cunin waxa ka mid ah khamriga ama khamrada waxa ka mid ah baa la yiri hilibka doofaarka waxa ka mid ah baa la yiri in waxyaalaha kale qaarkood lagu dhiirigeliyo inuu qofku sameeyo oo waxyaalaha xun uu sameeyo marka ay timaado marka physically ama ay timaado jismi ahaan jir ahaan waxa la sheegay in dhibaato xoogan qofku ku diido lagu sameeyo ama garaacis xoogan lagu sameeyo dad badan ayaa soo ka soo cararay oo dalka Turkiga qaarkood dalka Turkiga u carareen qaarkood wadamada carabeed ayay u carareen dhawaan baa markii la sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu diyaarinayo inuu celiyo mid ka mid ah dadkaasi oo asagu muadinka ama masaajid ku yaala Sarj si kastaba ha noqotee Shiinuhu ilaa hadda arrinta uu iska dhigatiraya waxaana u muuqataa in aysan haba yaraatay aysan jirin cid talaabo rasmi ah ka qaadi karta Shiinaha haddeerto oo ah marka laga yimaado awoodda rabaaniga marka ay timaado awoodda haatan dalalka inkastoo dawladda dalka Mareykanka ay dhowr jeer ay ku cambaareysay ficiladaasi isla markaana ay sheegtay in cunqoteen laga yaabo inay ku mitaystaan dhibaatooyinkan ay sameeyaan walow ay xaalada labadaas markii horeba uga shwaashay dawal shaqimaale qaybaha labaad iyo wararkeenii warbixin aan dhinacnimaysay.